madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga ee soomaaliya jaalle maxamed siyaad barre iyo wafdigaasi ballaadhan ee uu hogaaminayay markii ay ka yimaadeen magaalada duusamare ee magaalo madaxa gobolkaasi galgaduud waxa uu soo gudbay degmada beledweyn magaalada beledweyn magaalo madaxda gobolkaasi hiiraan halkaasiya oo goobta looga leexdo magaalada beledweyn ee la yidhaahdo janta kunjije ay ku soo dhoweeyeen ubaxa kacaanka oktoobar iyo madaxda gobolkaasi hiiraan halkaasi ubax aad iyo aad u qurux badan ubaxa kacaanka oktoobar ee degmadaasi beledweyn ay qoorta madaxweynaha u fureen. madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga ee soomaaliya jaalle maxamed siyaad darre oo si diiqan loogu soo dhoweeyey magaalada beledweyn waxa uu halkaasi khudbad uga soo jeediyey magaalada beledweyn guddiga nabadgelyada iyo saraakiisha sare ee ciidamada qalabka sida kadib markii uu qaba sharaf halkaasi loogu sameeyey waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisa iyo saraakiishaasi saraba halkaasi ku maaweliyey kooxda horseed galguduud ee qaybta 21aad ee xoogga dalka soomaaliya. Thank you.
magaalada baladweyne waxa yimaadeen magaalada booleguuday halkaasii oo uu khudbadiisii uu akhriyey wasiirka caafimaadka dakaniyiisu xasan cilmi waxaa weyn